diyaarinayay oo aan u fadhiyay waxa weeyaan runtii barnaamijka maanta baxaya oo axada ayaan isku dubariday oo aan jarjaray. Marka waxaa laga yaabaa inaad wax badan maqasheen furitaanka barnaamijka iyaga oo aan filayo xoogaa yar howl badan baa noo taal. Markaas waxa weeyaan barnaamijkii baan horta ku fasaxayaa kombiyuutarka islamarkaas aan barnaamijkan uu yahay barnaamij baxay oo runtii hore u baxay ayaan rabaa inaan wax yar idinka maqashiyo. Markaas waxa weyaan waxaanu wanaagsan gidiinbaintiinanaga la socotaa muwjadaha FM-ka waqooyiga yurub, gaar ahaan wadamada Scandinavianka iyo intiina kale naga dhegeysanaysa adduunka qaybaha internetyada. Waxaan idinku soo dhoweynayaa anigoo Siciid Axmed Cabdiwaaxid ah. Barnaamijkeena axadlaha ay soo bixi jiray 5:15 galabta. Barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan Cismaan Cabdinuur Xaashi oo nooga soo waran jira magaalada Laascaanood oo iminka booqasho ku jooga magaalada Garoowe ee magaalo madaxda ismaamul goboleedka Puntland, iyo Cali Khaliif Galayro oo nooga warami doona sida siyaasadda dadka uu quurgala ay sheegeen waxaa lagu wadaa inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dowladda cusub ee dhalan doonta. Arrintaasi maxaa ka jira uu ka warami doonaa Cali Khaliif Galayro oo Jabuuti jooga. Iyo waxaa kaletood maqli doontaan dabcan gabadhii orodyahanka ay ka qayb gashay ciyaarihii Sydney. Waxaad kaletood ku maqli doontaan jaaliyadda Soomaaliland oo bannaan bax ku samaysay baarlamaanka cusub iyo madaxweynaha cusub ee lagu doortay magaalada Carta iyo maamulkiisa dabcan, iyo xaflad weyn oo lagu qabtay magaalada Gothenburg oo lagu dabaaldegayo wixii ka soo baxay magaaladaasi Carta dabcan, iyo barnaamijyo kaleeto xiiso leh ayaa halka ka maqli doontaan. Ugu horeyntii se galabta barnaamijyada waxaad maqasheen waxa weyaan horta barnaamijka waa barnaamij baxay. Inta aad hadda maqlayseen waxa weyaan hordhac barnaamijka marka uu bilaabanayo aan ku furno oo aan ugu talagalnay si dadka ay ula socdaan barnaamijyada galabta soo baxaya sida ay yihiin. Runtii barnaamijyadan waa barnaamijyada tayadooda aad ay u heer sarayso. Waxaan hadda soo qaadanayaa oo keliya Cali Khaliif Galayro maadaama barnaamijka aan imikase waxaa qadka leenka telefoonka inoogu jira Cali Khaliif Galayro. Su-aasha ugu horeysa Cali waan ku weydiinaya waxa ay tahay dadka siyaasadda u quurgala waxa ay sheegaan badii in lagugu wado adiga inaad ra-iisul wasaare ka noqoto, arrintaasi maxaa ka jira adoo noo soo koobaya? Mahadsanid Saciid. Arrintani waxaan ku oran lahaa daarigu kulley arrintan maanta shirka ka dhacay Carta dadkii ka qayb galay baan ahaa hawl siyaasadeed oo ummadda Soomaalidu ay leedahay oo meel madaloo la joogay oo bal horta marka hore sidii ummadda lagu badbaadin lahaa ayaan mashquulsanay. Kabacdi tartankaasaa jiray anigu dadkii isu sharaxay baan ahaa madaxweynayaasha, waxaan u malaynayaa tirada oo ninkii saddexaad roadskii la tirinayay ninkii saddexaad baan ahaa. Aniga iyo madaxweynahana kolley xiriir baa naga dhexeeyey, waxbaan isla meel dhignay. Markaan voodkaas dambena kooxdaydii isagay siisay, isaguna waa ogyahay, taageerayaashiisina waa ogyahay, kuwiiguna waa og
ogihiin siyaasadda kulleyda waxbaa la isweydaarsadaa ballankaasina waa jiray haddana madaxweynuhu isaga mas-uuliyadda isagaa leh axdiguna isaguu siinaya inuu magacaabo qof soomaaliya oo hawsha ka bixi kara waqtigan adigana joogno isagana ka heli kara baarlamaanka hadda wuxuu bilaabay wada tashi consultation inuu baarlamaanka acdaadiisa la galo oo maantadan bilaabay dhowr casho kolley waa socon doontaa de warjira waa cakaaro weyma bal markaa siday wuxu soo baxaan waa la ogaan doonaa siid aniguse dadka uun hadda lala hadalhayo mansabka waa ka mid ahay aad baad umahadantaa cali khaliif iminkase iyo sportiga adkaynu soo dhaafnay ayaa ciyaaraha olombikada ayaa waxaa ka qayb gashay Safiya Abuukar Xuseen oo ah orodyahan Soomaaliyeed iyadoo oo booska lixaad soo gashay kana hartay ciyaaraha tartanka ayaa qadka laynka telefoonka kula xiriiray toddobaadkan sida ay dareemeysay kadib markii ay dabcan iyadoo ku ordaysa calanka iyo magaca Soomaaliyeed waxay tiri calanka dihankeena wax fiican dareemaye calankeena oo calamadooda la siman Safiya, ka waran ma tartanka kugu horeeyba aad ka soo qayb gasho? Maya, all African Games aan ka qayb galay. Hadda ciyaar kale miyaa ku hartay oo aad ka soo qayb galaysaa? Maya, ii mahar ciyaar oo Sydney-keena ku harano. Barnaamijkeenina galabta intaasi ayuu weeg yahay. Waa anigoo Saciid Axmed Cabdiwaaxid ah oo galabta barnaamijka idin daadinayay. Waxaan dib ugu kulmi doonaa hawada axad soo socota shatay iyo sidaas iyo nabaday ayaan idin leeyahay meel u baahan Soomaaliya. waxaad maqasheen runtii waxa weeyaan barnaamij baxay oo aan halka ka sii deynay barnaamijkan waa uu duubnaa waxa kale too jira Cali Khaliif Galeer markan wareysiga aan ka qaaday waxa uu joogay magaalada Djibouti intii uu shirka socday waana toddobaadkii ugu dambeeyay oo ku dhawaaqay waxa ka dhineed laba cisho oo kaliya ayaa ka dhineed ku dhawaaqista Ra'iisul Wasaaraha markan wareysiga aan ka qaaday laba maalmood kadibna waxaa lagu dhawaaqay official lagu dhawaaqay inuu Cali Khaliif noqdo ra'iisul wasaaraha dowladda cusub runtii meelo badan ayaan ka hadalnaa waxyaabo badan ayaan soo koobnaa waraysi kale to sidaas oo kale oo aan ka qaadnay ayaa jiray madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan markii uu ka maleeyay waqtiga uu Saciid uu hadda joogay United Nations-ka ama qaramada midoobay dalka Soomaaliya sanadkiiba ay sanadyada soo socda uu ku dhaca iyo niyo bal hadaba isaga oo isla markaana uu calankii Soomaaliyeed uu ka babanayo markii ugu horeysay muddo 10 sano ah xarunta jacaylka qurmaanka dhexaysa hadaba wax ma nooga sheegi kartaa dareenka iyo shucuurta wadanimo oo arintaasi kugu beertay bismillaahir rahmaanir rahiim salaatu wassalaamu calaa rasuulillaah saciid run ahaantii qof kasta oo Soomaaliye shucuurka ay ku beertay ayay ugu beertay kaasoo ahaa farxad iyo rayn iyo kufaan aan ku faanayno goobii iyo magaalada Soomaaliya inuu qabay maalinta iyo saacadaas ayaa aniga iyo waftiguna qabla mudan madaxweyne intii aad joogtay dalka Mareykanka waa ka xumaan soo wada qaadan karno barnaamijkaasi runtii hore ayuu u baxay waxay kaliya ayaan ugu talagalnaa halkeen ka tusino ka maqashino marka waaga kulanti wacan oo wanaagsan jildigiin baa qiyaarta hawada naga dhageysanaysaa waxaanu halkan ku soo qaadaynaa galabta barnaamijka iyaga waaga kulanti wacan oo wanaagsan jildigiin baa qiyaarta hawada naga dhageysanaysaa intiina nagala socota mawjadaha FM ka ee waqooyiga Yurub gaar ahaan wadamada Scandinavia ka iyo intiina kale naga dhageysanaysaa caalamka iyo qaybaha internetyada waxaanu ku soo dhaweynayaa anigoo Saciid Axmed Cabdiwaaxid galabta barnaamijka baxaya